soomaalidu waxa weeyaan dad qableh ama isla weyn waa qoyska ugu halgambadoon fii taariikh 12 qarni bay soomaalidu dagaalamaysaa 12 qarni weligood hal qarni ma dhamaan iyagu jihaadin fii taariikh ummadihii kale ee waddan islaan ahaan jiray gaalada oo qabsatay way is difaamba soomaalidu waa qoys la kado ilaa amnigan taagan wey qoys la kado wey sida andrus loo qabsaday ayaa loo qabsaday bariga afrika oo dhan soomaaliya loo qabsaday awooda lagu bixiyey annagoo afrikaan dagaalamaynaa bortugiis nagu soo duulay axmed gure mujaahidka caalimka ayaa dilay qarniga 19aad halgami jiray bortugiis baad imika axmara samriyey oo hilibka cayriin baray oo maqalo ugu tagay oo aqsum ka saaray oo uu rabay inuu badda ku daro faransiis baa soo duulay soomaalidu waxay ahaayeen dad aad iyo aad u dagaal yahaniina iyagoo isticmaalaya tabo lagu hoogo waxay qaadan jireen gaashaan ka samaysan hareega geriga oo waxay u dagaalami jireen labalaba iyagii oo ninba wato warama wax tumaatiya oo af leh iyo bilaawe amba golxad oo inta midi kii kale ku soo maqan yahay ayaa isagiina midii ku taala alimaama qalqashantii kitaabkiisa subax alacsha oo qarnigii 8aad soomaaliya ka waramaya wuxuu yidhi waa dadka bini aadamkii ku nool gobolka dadka ugu caqli badan weeye buuhi waa adkiyaa buuhi goormuu ka waramaya wuxuu ka waramaya 800 midi ka waramaya 700 sano ka warbuulaya soomaalidu waa dad jinsi kale oo ka caqli badan basharkii la nool yihiin ma taymisa ilaa aminka sida ma taymisa maaha dadka soomaalidu fikrad ahaantay ayaa waxa uu yidhi waxa weeye dad aan si naba loo agdhigi karin dadka degan qaybtani afrikada ah haddii ay tahay maskax iyo geesinimaba horta waxay ahaayeen dad raganimo leh indhahooda saafiga ah iyo fahmadooda degdega badan iyo eegmadooda ayaa waxa ay ka soo jeedeen nolol caafimaad badan oo aanay waxba shaashaynin sida waxyaabaha dadku qaataan ee tamarta lagu kiciyo muhiimaddu waxaa weeye qoys weligood awood in loo sheegto mayn uma hoggaansamaan cadow uma hoggaansamaan wuxuu yihi waa niman madmadoo dhudhuuban oo sanqu dhudhuuban ood mooddo inay carab ku jirto laakiin xagga dadnimada wuxuu yihi laakiinahum ashidaa'u lba'si acizza buu yihi waxa ay soomaalidu ka yimaadeen dhinaca waqooyiga ah buu yidhi iyagii oo duulaan ah markaasay kiciyeen oo ka wadeen dadkii iyaga dhulkaasi ugu horreeyey oo kale ah gaala iyo baajuun afrikaanku waxay idin yaqaanaan yuhuudda afrika idin yaqaanaan xagga xisaabta iyo caqli badnida iyo imtixaanka waxaad isku xukumi la'adihiin eed u heshiin la'adihin waa caqliga faraha badan ee zaa'idka awood ma aha buu yidhi dadka baqaya qoryo iyo hub loo qaato wax yar muddo ka dambaysay wakhtigii seer arthur hartinj ayaa seer charles eliot oo ahaa guddoomihii ingiriiska ee bariga afrika ayaa waxa uu faallo ku sheegay in soomaalidu ay iyaga qudhoodu isku arkaan kuwa ama la mid ah ingiriiskii amba kaba sii sarreeya shakhsiyadda qofka soomaaliga ahi uu leeyahay waxay ahayd mid si aan kala go' lahayn ay uga hadli jireen saraakiishii reer yurub ee ka shaqaynayay somalilan oo ay hadalhayn jireen uun ammaan iyo ceebiba waa jireen shakhsiyadda soomaaligu waxa ay ku sheegeen inay ahayd mid ay iswehelinayeen calaamooyin aan meel wada degin fudayd iyo saldhigasho la'aan hadalka oo taagtaagan oo sidii dagaal oo kale la moodo waxaa la rabaa dadku intali soo caqli badan iyo shacab la hogaamiyo inay noqdaan ardayga soomaaliga ka yari 20 jirka iyo odayga 8 jirka isku waxbay dareemahaya way ma siri kartid indhaha ma qaban kartid adeer waa ku fahmi ku leeyahay sidaasi darteed soomaalidii beryaha adan soo geli jirtay mas-uuliyiintii ingiriiska ayaa waxa ay sitaan ee hub ah ka dhigi jiray waxaa jirtay inaan laba danayn jirin mustaqbalka imani doona cir weynina waa jirtay waxaa jirtay is-ammaanid xaddhaaf leh iyo sharaf weyni aan bini aadamka cidiba ka sharaf weynayn qadar is-xumo iyo kibir seetada goostay oo matalan haddii uu gaal soo agbaro qof soomaali ah tiiyo gaalka loo jeedo ayaa candhuufa qofkaasi uu ku tufi jiray dhulka qabka qofka soomaaliga ahi inta la sii buunbuuniyey oo lagu sii dardaray ayaa waxaa dhacaysa in aan cidiba wax u sheegi kari jirin waayo isagaaba isla toosan oo dac weyn oo laga soo golo uma bannaan jirin cidnaba ummaddu bini aadamka dagaalada iyo kuwa islaamka kale walaalaheedayo waxay ku rooyihiin dabaqo saro oo wax hogaamisa oo caqli badani waxay leeyihiin allow sahallo waxaa la yihi adhi indhihii waa kuma adhi indhihii waa riyacad baa la yidhi adhigu markuu socyaa hogaamiya adhiga meeshu maraayo iduhu iska dabasa waa raciyad shacab weeye riyaha hogaamiya idinku waxa weeye kulligi maxaa tihiin riyaad wada noqoteen marka qoomkan waa qoom intaasoo halgamaya tabar baa halkaa dhigtay waxa ay jeclaan jireen soomaalidu dagaalada gaadmada ah iyo kuwa gacantaba laysula tego ee kaymaha gaagaaban ee jiqda ah laysku haleelo soomaaligani ugu geesinimada badan ee ugu qabka badan ee dagaalyahanka ugu naxariista daran ah ayaa waxa uu awoodi kari jiray inuu sameeyo haddana wax weyn oo gobonimo leh
oo waxa uu diyaar noqon jiray inuu dhiiggiisa u qubo dhulkiisa. Waxa uu dhimani jiray isaga oo sidaa u arkaya nafta ka sii guurmaysa, oo aan odhan jirin malaha waad dhimanaysaa, oo seeftii oo ku taagan ayuu qosol ku dari jiray oo naftu ay kaga bixi jirtay. Wax yar buu ka warwari jiray nabarada ku dhacaya. Nabaradana waxaa lagu dhayi jiray digada geela, oo inta ay caabuqaan ayay marka dambe haddana bogsoon jireen. ninkii dhulmareenka ahaa ee la odhan jiray Kabtan J.H. Speck ayaa isaga oo ka hadlaya Soomaalidii ambaanada u ahaan jiray ee dhulka u kala wadwadi jiray ayaa waxa uu sheegay in dhifdhif mooye aan la arki jirin niman Soomaaliyeed oo aanay nabarro ku oolin, oo nabarrada qaarkood sida ay u ba'anaayeen aad ka yaabaysay sida uu uga kacay. Saraakiishii reer Yurub ayaa waxay ogaadeen haddii Soomaalida basar adag lagu qabto loona tixgeliyo sharaarada yar ee kulul ay leeyihiin, waxay Soomaalidu noqon jireen bay yidhaahdeen booliis iyo militari wanaagsan. inkasta oo marnaba aanay ogolaan jirin in lagu xamaasho oo aanay dhabarka kuu soo leexinaynin. xagga dhar xirashada, Soomaalidu amba militari ha ku jiro, amba ha ku taagnaado dirayska Ingiriiska, amba garan ha xidhnaado, amba surwaal gaaban, amba dharkii hiddaha u ahaa, amba toob, amba maro khayli ah oo uu ku yaalo shagaarkii sida dharka Scottishka ah, oo weliba aad loo jecla haddii ay ku taalo shaambaddii warshadda dharka sameyn jirtay ee Manchester, ama marada la soo daray balay milmil ku yaalla oo biyo dhooqa leh oo midabka huruudda ah yeeshay. wax kastaba ha soo gashadee Soomaalidu waxay ahayd dad sida loo qoray ama qaabkoodu ay ishu qabanayso oo dirays qaad fiican. tani waxaa si gaara loo arki jiray marka ninku uu ugu xoogga badan yahay ee uu isku buuxsamo, isagii oo galkii seefaha noocyada kale lahaa ee tolkiis gacan ku sita, ta kalena gaashaan qaabka wareegga oo kale leh oo ka samaysan haraga geriga amba wiyisha amba goodirka, gal yar oo isna harag ka samaysan oo kitaabkii qur-aanka ahaa uu ku jiro, oo inta suun haraga tacallada loogu xidhay qoorta laga soo lulay oo halkaasin barbartaa sidaa uga soo dhacay. xagga diinta, Soomaalidu waa muslim wanaagsan oo waa suni, walow ay xumad jidba ahi ay ku jirtay, sida marka nin darwiisha amba wadaad diinta uu u marinaayo intaan meel baad leh loo guurin, ama marka la doonayo in weerar la qaadayo lagu soo guulaysto. xagga haweenka, sida loola macaamilo, Soomaaligu waxa uu ka soo dhex baxay dunidii muslimka ahayd. haweenka xijaab laguma hayn jirin oo waxoogay xorriyada oo aan dunida carabta lagu haynin ayay qabeen. Soomaalidu waxay ahaayeen dad safsafra oo socodka ku daran, nasiina la'aan, iyagii oo socoteen jiray oo wax badan aan qaadan jirin, oo haddana goor walba guurguuri jiray. fikradda ninka Soomaaliga ahi uu iska qabo ayaa waxay ahayd qof la soo barbar dhigo oo lala siimo ha jooge in uu isagu ka wanaagsan yahay nin kasta oo jira. haddana iyada oo sifooyinkaasi ay jireen, ayaa waxaa kale oo jirtay madax bannaani iyo kelikelinimo iyo martigelin ama wax tashiirid amba kale reebreebid joogto u ahayd noloshiisa. halisi meel ay jirto kama gaban jirin, tiyo xataa marmar lagu nafwaayayo, oo geesinimo iyo wax ulaha aad adkaan wax la barbar dhigaa aanay jirin. dhulka uu hooyga ku leeyahay waxa uu u dhexeeyaa lamadegaan iyo kayngaab udaxley ah oo uu noloshiisa ka heli jiray. sida lamadegaankaasi loo naasnuugo biyo iyo baadba aad ayuu ugu darnaan jiray oo xeelada yaqaanay.